aynu ku bilownay wararka ka imaanaya magaalada baydhabo deegaanada duleedka ka ah xarunna u ah gobolka Bay waxa ay sheegayaan in al-shabaab ay halkaasi ku gowraceen dad gaarayo ilaa 7 ruux oo 4 ka mid ah ay ahaayeen odayaal dhaqan sidoo kale waxa jira dhalinyaro kale oo shabaabku ay dileen kuwaas oo diiday inay u dagaalamaan Axmed Maxamed Ibrahim ayaa warbixinta warkan soo jeedinaya wararka ka imaanaya tuulooyin hoos yimaada deegaanka Goofgudud Buuri ee gobolka Bay ayaa sheegaya in dadka ku nool halkaasi ay wajahayaan dhibaatooyin aad u daran sida gowraca, dhaxantiyadeed iyo caruurtooda la qafaasho. Saddexdii maalin la soo dhaafay waxaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gowraceen 7 ruux oo kala ah 4 oday iyo 3 wiil oo dhalinyaro ah sida goobjoogyaal ay u xaqiijiyeen KNN. Sababta arrintaasi ka dambeysay ayaa la tilmaamay inay tahay kadib markii Al-Shabaab ay duldhigeen dadka deegaanka amaro kuwa oo ay ka biya diideen waxaana ka mid ah amaradaasi in qoys waliba uu bixiyo 2 wiil si ay ugu biiraan Al-Shabaab iyo inay bixiyaan xoolo nool iyo waliba lacag. Wararka ayaa intaa ku daraya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka kaxaysteen deegaanka Buulafulay oo ka tirsan gobolka Bay ku dhawaad 11 oday dhaqameed kuwa oo aanan la garanayn halkii ay la aadeen. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa amaradan ay ku soo rogeen dadka ku nool deegaanka Goofgudud Buure iyo tuulooyinka hoos yimaada ayaa si la mid ah waxay ugu soo rogeen deegaanada kale ah Deynoonay, Shanqulow, Toosweyne, Galgal, Baagey, Boorami iyo Moora Waraabe. Weli waxaan jirin war ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya ee ku aadan arrintan. Axmed Maxamed Ibraahin aad buu mahadsan yahay. Dhinaca kale, khilaaf culus ayaa soo kala dhexgalay hogaamiyaha Al-Shabaab iyo saraakiisha sarsare ee ururkaasi Al-Shabaab xilli saraakiil kale ay dhexdooda Al-Shabaab iska dileen. Cabdimajiid Cabaas Aadan oo KNN Kismaayo uga soo warrama ayaa warkan soo diray. Khilaaf aad u xoogan ayaa soo kala dhexgalay saraakiisha ugu sarreysa dagaalamayaasha Al-Shabaab, taasi oo sababtay in hogaamiyaha ugu sarreeya kooxdaasi ee lagu magacaabo Axmed Diiriye uu ka tegay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday inay isku dhaceen sargaal la yidhaahdo Afido oo inta badan Al-Shabaab ay u qaabilsan koonfurta Soomaaliya, iyo sidoo kale sirdoonka Jubbaland ayaa sheegay in khilaafka uu markaas soo shaac baxay isbuucan, iyadoo arrintaasi ay keentay in saraakiil loo dilay khilaafka halka kuwa kalena xabsiga la dhigay. Gaashaan la sare Khaalid Sheekh Cabdullaahi, taliya hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda Jubbaland oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay dileen sargaal uu lagu magacaabi jiray Cabdifataax Baare, kaas oo si weyna ugu howlgali jiray deegaanada Jubbada Hoose halka ay xabsiga dhigeen nin uu magiciisa ku sheegay Oday Guure. Waa sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha ayaa sheegay in ay muhiim tahay in loo baahan yahay in dagaal adag lala galo dagaalamayaasha Al-Shabaab si looga faa'iidaysto khilaafka soo kala dhexgalay. Burburkoodu wuu soo dhow yahay insha allah, wayna iska burburi doonaan. Waxay u burburi karaan nimankaas in la iska celiyo, u diyaar garoono dalka ka saara. Khilaafka Shabaab dhexdiisa ninka le Axmed Diiriye, Axmed Diiriye meeshi buu haystaa mahadkaaratay iyo Axmed Diiriye iyo waadana waa la isdardiray. Kolleyda warbixinada u dambeeya waa laga xoog badiyey mahadkaaratay. Hadda usbuucan u dambeeyey Cabdifataax Baare nin la yiraahdo oo dadkii hadda jubooyinkan aadka noogu dhibay ahaa xabsiga dhexdiisa ku dileen hadda 2 usbuuc ka hor. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Oday Guure ay yaqaanaan oo ahaa nin inta badan Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir iyo dhibaato badan ummadda Soomaaliyeed u geystay, isagana usbuucan dhexdiisa yay xireen, waxaana keenaya uun khilaafka iyo isjoogaa. Sidaa daraaddeed inaan bulsho weynkeena Soomaaliyeed dhammaanteed aan u istaagno sidaan nimankaa isaga dhicin lahayn. Waa dad yar oo kooban, waa dad aan haddii si dhaba loo fiiriyo aan tabar badan lahayn, laakiin waxaa inaga mashquuliyey waxyaalo inta badan aan danteenna ah. Dadka falaqaya arrimaha amniga ayaa sheegay in khilaafka u dhexeeya hogaamiyaasha kooxda Al-Shabaab uu salka ku haya awood qaybsiga iyo dhaqaalaha laga qaado dadka shacabka ah sida loo maamulayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan, Fantastic KNN Kismaayo. Haddaan markana dib ugu soo laabano magaalada Muqdisho, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolkan Banaadir ayaa maanta ka badbaaday qarax la doonayay in lagu khaarijiyo. Waa Muuse Geesi Jimcale. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Muuse Geesi Jimcale ayaa barqadii maanta ka badbaaday qarax miino
oo lala eegtay gaarigiisa xilli uu maray wadada hormarta garoonka kubada cagta ee injineer Riiso ee degmada Cabdul Aziis ee gobolka Banaadir qaraxa lala eegtay gudoomiye Muuse ayaa waxa ku dhintay hal qof oo ah wada mooto bajaaj sidoo kale uu ku dhaawacmay qof dumar sida ay sheegayaan wararka inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in qaraxaasi ay ku dhinteen laba qof oo shacab ah tir kale ay ku dhaawacmeen gudoomiyaha degmada Yaqshid ee gobolka Banaadir Muuse Geese Jimcaale oo la hadlay idaacadda kulmiye ayaa waxa uu ka warbixiyay sida ay wax u dhaceen isagoona sheegay in qaraxaasi uu qasaare ka soo gaaray dad shacab ah isla markaana ay ka badbaadeen iyaga sida aad ka war heshiin ba in saaki meenasho booda ayaa gaarigiiga loo dhigay alxamdulillaah ilaahay wuxuu naga badbaadiyay inkastoo dad masaakiin oo shacab ah oo wadada maray ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen alxamdulillaah anaga waa badbaadnay aniga iyo askasiidu waa fiicannahay yaani dhaawac gaaray annaga gaarina waa helaynaa insha allah wax dhibaato ma jiraan wajo waa degan yahay ilaahay nimcadiisa inta aan hubo wiil dhintay iyo gabar dhaawac waa huba qashina la dhex geliye qashin amniga magaalada muqdisho ayaa noqday mid faraha ka baxay muddooyinkii dambe iyadoo magaalada muqdisho ay ka dhaceen qaraxyo kala duwan oo isku jira ismiidaamin iyo kuwo dhulka lagu aaso toddobaadkii la soo dhaafay ay ahayd markii isla degmada Cabdul Aziis uu ka dhacay qarax weyn iyo weerar toos ah oo ay koox ka tirsanaa Al-Shabaab ay ku qaadeen hotel Elite ee magaalada muqdisho halkaas ay ku dhinteen dad fara badan kuwo kalena ay ku dhaawacmeen farxaan aad buu mahadsan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdullaahi Dan iyo golihiisa wasiirada ayaa kulan aan caadi ahayn hadda waxay ku leeyihiin magaalada Garoowe ee xarunta maamulkaasi Puntland kulanka waxaa looga hadlayaa xaaladda siyaasadeed ee dalku uu marayo Cumar Maxamed Soomaale ayaa faahfaahinaya warkan madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dan ayaa kulan aan caadi ahayn xilligan waxa uu xarunta madaxtooyada maamulka Puntland ee magaalada Garoowe uu kula leeyahay qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada maamulkaasi isaga oo kala hadlaya arrimaha siyaasadeed ee xilligan ka taagan dalka Soomaaliya gaar ahaan marka loo eego dhinaca doorashooyinka dalka ee laga soo saaray shirkii dhawaan lagu qabtay magaalada Dhuusamare iyadoo Puntland ay ka maqan tahay shirkaasi waxaana madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dan uu ka hadli doonaa goobta isagoo ka jeedin doono arrimaha uu ka damacsan yahay qodobada ka soo baxay shirka magaalada Dhuusamare walba Puntland ay horey u caddaysay mowqifka ay ka taagan tahay shirkaasi qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee madasha ku sugan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in aysan jirin go'aan ilaa iyo iminka la isla meeldhigay balse laga doodayo soo jeedinta qodobada qaarkood ee madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dan uu soo jeedinayo Saciid Dan mar kale waxa uu doonayaa inuu qaado tallaabo dhaxalsiin karta in xubnaha beesha caalamka ay sii qaataan go'aan kale oo xasaasiyad abuuri kara haddii uu isku dayo inuu sameeyo kulan loogu yeero dhinacyo kala duwan oo siyaasadda Soomaaliya ku lug leh kulanka ka soconaya madaxtooyada magaalada Garoowe ayaa ku soo beegmaya iyadoo xalay uu qabsoomi waayay kulan madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dan uu codsaday isla markaana lagu qaban lahaa xarunta wasaaradda maaliyadda ee magaalada Garoowe balse xildhibaanadii golaha wakiilada ee loo diray fariimaha ayaa 12 ka mid ah kaliya ka soo jawaabay balse xaaladda siyaasadeed ee xilliga laga dareemayo deegaanada Puntland ayaa intooda badan waxa ay tahay mid ka dambeysay shirkii Dhuusamareeb oo Puntland iyo Jubbaland ay ka maqnaayeen xubnihii ka qaybgalay shirkaasi ay ka soo saareen go'aan ay ka gaareen nidaamka doorasho ee dalka lagu dhaqayo markana midowga Yurub ayaa beeniyay in markab laga leeyahay dalka Panama lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya gaar ahaan deegaanada Puntland warkan ayaa dhawaan soo baxay sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya howlgalka midooda Yurub ee la dagaalanka burcad badeedda Soomaaliya ayaa tafaasiil ka bixiyay markabkii la sheegay in isbuucii hore lagu afduubtay xeebaha deegaanada maamulka Puntland sida ay daabacday wakaaladda wararka ee Reuters howlgalka EU Naval oo shaaca ka qaaday inay baaritaan ku sameeyeen dhacdadaas ayna ogaadeen inaysan jirin wax afduuba isla markaana markabka uu xeebaha bareeda u tagay cilad farsamo warbixinta howlgalka ayaa lagu sheegay in markabka xeebtaasi magaalada uu u tagay si uu uga gaashaanto badxiran marxaladan la joogo dhacdadan ma noqon karto fal burcad badeednimo oo ka dhacay badda balse faahfaahin ayaanu ka bixi doonaa baaritaanka ayaa lagu yiri warbixinta markabkan oo lagu magacaabo Aigan 2 oo ku safraya calanka dalka Panama kana yimid dekedda Sajaa ee Imaaraadka Carabta kuna sii jeeday dekedda Muqdisho ayaa wuxuu shidaal u waday ganacsato Soomaaliyeed markabkan oo laga leeyahay Griiga ayaa shalay ku xirtay dekedda magaalada Boosaaso halkaas uu uga gudbi doono Muqdisho iyadoo maamulka Puntland sheegay inay saareen ciidamo amnigiisa sugaya lacagta shilinka Soomaaliga
oo aan in muddo ah ka shaqeynayn magaalada Dhuusamareeb ayaa dadka magaaladaasi waxay sheegayaan inay hayaan lacag Soomaaliya oo tiro badan oo meel ay geeyaan aysan jirin. Haddaba wariyahayga Liban Nuur Xasan ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Dhuusamareeb waa magaalo caanka ah. meeshaani waa meel duceysan sida aan hubo dadkeeda waad aragtaa waa qurux badan yahay hadda ka hor nin oo maqaalka qoray wuxuu yidhi dadka gobollada dhexe weliba galguduud xeeb iyo xuduud waxay ku nool yihiin nolol dabiiciya oo dabaysha la mid ah beer ma arko webina ma arko mana arko bad sidaasi daraaddeed nolol dabiiciyay ku nool yihiin bini aadamka noolna waa u qurux badan yihiin buu yidhi inkastoo magaaladani uu ku socdo horumar dhan kasta leh haddana ganacsigeedu waxa uu gib noqdaa markii ay anteenadu xumaato caqabadda ugu weyn Dhuusamareeb waxa ay ka haysataa qiimo la'aanta lacagta keliya ee dadka Soomaaliyeed ay milkiyadda u leeyihiin waa shilin Soomaaliga isticmaalka shilinka Soomaaliga magaaladan wuxuu ka suulay 5 sanadood ka hor mana jirta cid ku howlan dib u soo celinta qiimihii shilinka markii aad weydiiso dadka ku ganacsada magaaladan sababta aysan u isticmaalin lacagta shilin Soomaaliga ah waxay ka siman yihiin kelmadda ah waxaynu nahay gobol ka mid ah Mareykanka waxaan doolar ahayna waxba kuma iibsanno kan meeqa waa hal dollar shilin Soomaali meeqa noqonaya maya shilin Soomaali ma qaadan sorry maxaa qaadanina baryahan dan garmaan ku dambeeyay shilin Soomaali maxaa hore baryahan gobol Mareykanka mid ah noqonaya waxaan qaadanaa US dollar wada meesha waa ku baahay garmaan ku dambeeyay maraa ku gaad adiga 4 sano meelahaas ma moogna shilin Soomaali faaduma ma aysan ogeyn markii aan codkan ka duubay balse intaasi kadib waxa ay ii sheegtay in shaqsiyan ay khasaartay 4.5 milyan markii ay galmudug ka qiimo beeshay lacagta shilin Soomaaliga ah magacaygu waa Faadumo Takooy shilin Soomaali badan ii yaal waxaa ka mid ah 4.5 milyan oo markii shilin Soomaaliga la qaadanayay igu dhacday haddii waad dareem kartaa qof lacagteeda markii shaqaysatay la nacay khasaare badan ay iga soo gaartay waxaa ka mid ah lacagta shaqaysato lagu nacay waxna aad ka baahan tahay haddii waxaa badan dareemayna dad ka reegal mudugna shilin Soomaali dhan ma noo shaqay gurweyn oo tirsan hadaa cadaalad hal rajo ka qabna cadceed Shiiqdoon waa aqoonyahan abidkiis ku noolaa magaaladan waxa uu cabirayaa sababta ay la tahay inay suulisay isticmaalkii lacagtan iyo caqabadaha ka soo wajahay dadka danyarta ah horta lagama isticmaalin muddo aan isleeyahay waa 7-8 sano waana dhuun ku dheg qof danyar waayse ku noolaan karin EB balaasku waa aario waxaa ku noolaan kara qof beer mantis ama bil sodonkeeda wax ku hela ama ku shaqaysta oo ganacsade ah laakiin dadka danyarta ah ee bulshada jilicsani waxba kuma helaan lacagtaas waxaan isleeyahay 2 meelood oo looga yimid dowlad la'aanta waa looga yimid arrin kale oo la rabo in dadka aariya la kormariyo oo mabda' dalka kor wareegaya inuu yahay na waan hubaa oo 2 meelood ay ka timid sidaasi daraaddeed qofka soo toosay ee aan mobile heli karin EB plus aan heli karin siminkaar xataa aan heli karin nool oo alyoom ku nool iyo waxa murqiisa ku soo saarto haduu maalintaas soo waayana biyihiisa iska caba wax dana u hayso ma leh hadda cid aan ka filayno inay noo soo celisana uma jeedo oo isku daygii siyaasadeed aba waxa joogaa siyaasiyiintii inay dhowrka dhabarka qolof isaga qabtaan bulshaduna waa madluun ilaahay bay leedahay ilaahaana leh haddii alla idmo waa noolaan doonaan wasiirka ganacsiga galmudug cabdiladiif cabdulaahi warsame waxa uu cabirayaa walwalka bulshadan ka haysata isticmaal la'aanta shilinkooda haddii maanta inta systemku uu xumaado maartay shirkadda waxaan iskale ama EFC-ga uu xumaado ama sahalka ama wixii la mid ah ama saad waxa rartid dhe wax kala soconaya koob shaah meel laga gadan karo ma jirto ganacsiguna daqiiqado adduunka ku kala hormaraa soo wada fahmi marka runtii dowlad goboleedada iyo dowladda dhexe iyo wax oo dhan hadda maartay banking systemkii iyo lacagihii in la soo sameeyo iyo waxaas oo dhan laga shaqeynayaa laakiin waa arrin caqabad ah oo jirta oo aan la iska indhatiri karin in aan hawo been ah waxba lagu kala gadgadan karin waddanka hantidiisuna waxay ku jirtaa khatar Liban Nuur Xasan KNN Dhuusamareeb aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Liban Nuur Xasan oo warbixintaasi ka soo diray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug guddiga doorashooyinka Soomaaliland ayaa waxay maanta ku dhawaaqeen waqtiga ay ku qabanayaan doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka oo in muddo ah ama muddo 2 sano ah uu muran ka tagnaa maxkamadda sare ee Soomaaliland ayaana dhawaan go'aan ka soo saartay Ilyas Cabdi Cali ayaa hargeysa ka soo warramay
komishanka doorashooyinka Soomaaliland oo saaka xisbiyada siyaasadda ee Soomaaliland la lahaa kulan waxa ay sheegeen in muddo 9 bilood ay ku qabanayaan doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka ay saaran komishanka doorashooyinku waxa ay xisbiyada ka codsadeen in lala shaqeeyo isla markaana si ay doorashooyinku ugu qabsoomaan si xor iyo xalaal ah ay xisbiyada mucaaradka Soomaaliland kala shaqeeyaan isla markaana kalsoonida siiyaan hadalkan komishanka doorashooyinka ka soo yeeray ayaa ku soo beegmayay iyadoo beesha caalamku ay doonaysa in sanadkan gudihiisa la qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo sidoo kale wakiilada oo la filayay in sanadkan gudihiisa ay ka dhacaan deegaanada Soomaaliland balse go'aanka komishanka doorashooyinka iyo xisbiyada wadani uucud kulmiye ay maanta wada qaateen ayaa ka dhigaya in doorashada la qaban doono sanadka soo socota bisha shanaad xisbiyada siyaasadda Soomaaliland iyo komishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa si wada jir u sheegay inay ka wada shaqeynayaan sidii doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada loo qaban lahaa sanadka soo socda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ayaa Soomaaliland marar badan dib u dhacay iyadoo keentay in xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ay fadhiyaan muddo 15 sano halka golaha deegaankuna ay fadhiyaan sanadkii 8 dad badan ayaa u diyaar garoobaya ololaha doorashooyinka Soomaaliland kuwaasi oo istiikaro iyo banaanla ay soo sameysteen u adeegsanaya baraha bulshada kuna shaacinaya inay u sharaxayaan golayaasha deegaanka iyo sidoo kale wakiilada doorashada golaha deegaanka ayaa noqonaysa tii labaad ee Soomaaliland ka dhacda sanadka soo socda halka doorashada golaha wakiiladuna ay noqonayso tii labaad ee sanadka soo socota Soomaaliland ka dhacda